apa? Chefnya lamb. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Naanaystiisa waa Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Aan halkan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha aan jecelnahay Xasan Cali Qayre. Ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa Soomaaliweyn oo dhan, madax ilaa madin aan salaamayaa. Inta dibadaha ku nool iyo inta dalka ku noolba waa salaaman yihiin. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo wuxuu noo soo bixiyay xaqa gobolka Banaadir uu ahaa. Ilaahay waxaa naga tuugnay inay kor dowladdayna ka dhigo oo tiina mahadiya Alla ka dhigo, qarankayna Soomaaliyeed inuu quwad Alla u yeelo. Ilaahay idinkiis farxad iyo reerreenaan ku jirna maanta. Waxaan u damaashaadaynaa gobolka Banaadir oo xaquuqdiisii helay uu noogu horsaaday madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa kaloo noogu horsaaday Xasan Cali Qayre, magacdana maskiin ah, maalin mawlu u qabaa. Waxaan halka salaamayaa wariyaasha magaalada Muqdisho jooga, nooc kastay yihiin, aan halkan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa inta dibadaha jirto, magacayga iyo muuqaalkayga wada taqaano, anoo ah Culay Maxamed Aadan oo macabsata la idhaho. Ilaahay waxaan ka ku guuleystay inuu Alla ka dhigo kaalintooda si sharaf leh ay kaga soo baxay. Maanta waxaan u soo baxay damaashaad iyo farxad iyo reenreen. Ilaa xalan damaashaadayna waa beri haddaanna, sidii habeen hore oo calanka loo saaray, ilaa alaanka waxaan ku jirnaa damaashaad. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jaale Maya Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, aabaha ummadda Soomaaliyeed, aruuriyaha ummadda Soomaaliyeed, isu keenaha ummadda Soomaaliyeed. Guul Allah siiyo Ilaahay idinkiis, guulaa ugu rajaynaa. Maantan waxaan qabnaa hambalyo iyo reenreen iyo farxad. Waxaan sheegaa iyo wax kale ma kale ka saaybo. Madalaada gobolka la siiyo waxaan u arkaa reenreen, intaas iyo in ka badan aan jecelnahay. Maamadayna gobolka Banaadir Jawaahir Sheekh Baarqad, Allah noo dhowro magaceeda. Gobolka Banaadir naagta u halganta waa Jawaahir Baarqad. Halkana iyana hambalyo iyo salaam adag dirayaa. Ilaa dambada waa beri. Wariyaasha dhan waa salaaman yihiin. Hambalyo leeyahay wariye meeshuu joogaba, hambalyo.